dugsiyada Nuruddin Schools. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu Calaykum wa Raxmatullaahi wa Barakaatuh. Arday waa mar kale barnaamijkeenni waxbarashada habka online-ka. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad fiican tihiin, isku soo noqon doono inagoo caafimaad qabna insha Allah. Waa maadadeenni socialka ee fasalka koowaad. Halqadeenni 8-aad buu noqonayaa macashirkeenni 8-aad insha Allah. Arday maanta waxaan bilaabaynaa cutubka 4-aad. Cutubka 4-aad wuxuu noqon doonaa insha Allah waxaan soo qaadanay baahiyaha qoyska, kana wuxuu noqon doonaa hantidii qoysku lahaa, maguurtada ahayd ama hantihii uu qoysku lahaa. Ila socda insha Allah waan akhriyayaa, wadigadaba akhriyaysaa. Cutubkeena 4-aad arday waxaa la dhahdaa, waxaan bilaabaynaa saaka insha Allah, waa unit 4, waa cutubkii 4-aad. Waxa weeye the family property. The family property. The properties of the different community. The properties of the different community. The properties of different community. Waan bilaabayaa casharkii arday, waad iga daba akhriyaysaan insha Allah. Ayar baan idinku akhriyayaa, idinkuna iga daba akhriyaa. Geddes family lives in the town. Geddes family lives in the town. The family has a shop. The shop is the property of the family. The shop is the property of the family. The shop is the property of the family. This is Katie's father. This is Katie's father. He is working at his shop. What does he sell at the shop? The items of the shop are his property. The items of the shop are his property. Waxaan bilaabaynaa arday sharaxaad. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ila akhriyeyseen. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah sharaxaadi casharka, ila socda si fiican, hayga jeesanina insha Allah. Waxaan bilaabaynaa maanta waa family property. Waxaan bilaabaynaa the family property. Property-gu saynu soo sheegnay waa hantida uu leeyahay
qofku hantida ay cid leedahay inaguna maanta waxaan dhiganaynaa family property waxaan dhiganaynaa family waa the family property waa hantidii uu lahaa qoysku way kala duwanaanayaan arday qoys walba waxbuu hanti u leeyahay qaar baa tukaama leh qaar baa baabuur leh qaar baa wax kale leh guryo leh marka hantideennu way kala duwan tahayo isku wada mid maaha marka maanta bal waxaan eegi doonaa qoyska koowaad iyo hantidiisa waa qoyska koowaad iyo hantidiisa the properties of the different community the properties of the different community waa hantiyo badan oo hantiyo ay leeyihiin bulshadu community waa bulshadu waa property hantiyo ay leeyihiin community-gu way kala duwan yihiin property-yadu imi halkaa waxay noogu sawiran waxaad arkaysaan guri guri weyn baad arkaysaan gaari baad arkaysaan waxaas dhan waxay ka mid yihiin waa properties-kii faamiliyada ama hantidii faamiliga faamili walba hanti buu iska leeyahay sida imiga gaari haddaad leedihiin oo kale waa hantidii qoyska guri haddaad leedihiin sidoo kale waa hantidii qoyska marka hantiyaha qoysku way kala duwanaanayaano xaafad walba mid gooni ay leedahay xaafadi kay leedahay xaafada kale lama laha iyagunba iskale waa hantidoodii waxaanan wanaagsan in hantida mar walba la ilaashado ood arday idinkoo kalena ilaalisaan de imika gurigii oo kalena aad ilaalisaan ambiloon hadaba get this family get this family lives in the town lives in the town geedi qoyskoogu waxay ku nool yihiin magaalada geedi qoyskoogu waxay ku nool yihiin magaalada the family qoysku has waxay leeyihiin a shop to can geedis family geedi qoyskoogu lives in the town waxay ku nool yihiin magaalada town waa magaalada lives in the town waxay ku nool yihiin magaalada oo wakaa guri waxaad arkaysaa guri iyo gaari iyo markaa waxay ku nool yihiin qoyskaasi magaalada the family qoysku has a shop iyagu waxay leeyihiin tukaan tukaankaasi arday muxuu noqonayaa wuxuu noqonayaa propertigoogii ama hantidii iyagu lahaayeen the shop tukaanku is the property of the family the shop tukaanku is the property waa hantidii of the family qoysku iska lahaa waxaanu nidhi arday geedis family geedi qoyskoogu ama qoyska geedi lives wuxuu ku nool yahay in the town magaalada in the town magaalada the family qoysku the family qoysku has a shop waxay leeyihiin tukaan hantidii qoysku muxuu noqday geedi qoyskoogu waxay leeyihiin tukaan waa hantidoodii the shop tukaanku is the property waa hantida of the family uu qoysku leeyahay waxaan nidhi arday geedi qoyskoogu waxay degan yihiin magaalada haddii degan yihiin magaalada hantidoodiina waxay noqotay waxa weeyaan waa tukaan wakaa halkaa waxaad ku arkaysaan sawir wakaan wakaa geedi aabihii muxuu iibinayaa tukaankii buu iibinayaa wakaa tukaanka waxyaaba badan baa yaalla nacnac baa yaalla bugaag baa taalla wax kasta wakaa macmiilkii dadkii ka iibsanayna marka kani waa tukaankii geedi qoyskooga tukaankii geedi qoyskooga weeyaan ama hantidii waxaan nidhi geedi qoyskooga propertieskiisu waa maxay waa shop waa shop oo waa tukaan bay leeyihiin qoyska geedi geedi qoyskoogu waxay leeyihiin tukaan saaynu arkano waxa iibinaya baynu nihi geedi aabihii geedi aabihii baa tukaanka iibinayay this is geedis father this is geedis father
This is Gedi's father. Kani waa Gedi aabihii. This is Gedi's father. Kani waa Gedi aabihii. Waa kan Gedi aabihii. Waka. This is Gedi's father. Gedi aabihii waa kan. This is Gedi's father. Kani waa Gedi aabihii. This is Gedi's father. Kani waa Gedi aabihii. He is walking. He is walking at his shop. He is walking. Isagu wuxuu ka shaqeynayaa at his shop. Tukaankiisa oka. Tukaankiisa wuxuu ka shaqeynayaa iibinaya alaabti tukaanka. Hadaba arday, what does he sell at the shop? What does he sell at the shop? Muxuu ku iibinayaa tukaanka? Tukaanka Gedi aabihii, Gedi's father ama Gedi aabihii, tukaanka arday muxuu ku iibinayaa? Wuxuu iibinayaa different things, shay kala duwan. Waanaga nari bugaag buu iibinayaa. Wuxuu iibinayaa xancho, nacna, wax kasta oo tukaanka lagu iibsado ayuu iibinayaa. Wax kasta oo tukaanka lagu iibiyo ayuu iibinayaa. Waxaan idhaa ardayay, this is Gedi's father, kani waa Gedi aabihii. Kani waa Gedi aabihii. Waa halkaa inagu sawiran Gedi aabihii. He is walking. Isagu wuxuu ka shaqeynayaa at his shop, tukaankiisa. He is walking. Isagu wuxuu ka shaqeynayaa at his shop, tukaankiisa. Waxaanu what does he sell at the shop? Isagu wuxuu ku iibinayaa tukaanka. Tukaanka muxuu ku iibinayaa Gedi aabihii? Wuxuu ku iibinayaa shayo badan oo kala duwan. Tukaamadaba sidaynu naqaano, the items of the shop are his property. Waxyaabaha uu ku iibinayo tukaanka, alaabta dhex taalla tukaanku waxay noqonaysaa his property, hantidiisa. Gedi aabihii hantidiisa ama qoyska Gedi hantidoodu waa tukaan bay nidhi. Haddaba waxa dhex yaalaa waa propertigii uu lahaa qoyskaasi Gedi iyo waxaan ihi the items, alaabta dhex taalla ama waxyaaba lagu iibinayo of the shop, tukaanku, are his property, waa hantidii qoyska. Arday waxaynu qaadanaynay maanta family property ama hantida uu qoysku leeyahay. Waxaanu sheegnay Gedi qoyskooga maanta hantidoodii, waxaanu Gedi qoyskooga waxay degan yihiin magaalada, waxay leeyihiin hantida qoyska Gedi. Maxay noqonaysaa arday? Shopkeeper weeyaan aabihii. Marka waa the shop, tukaanka. Tukaanka ayaa ah hantidii qoyskii Gedi. Waxaanu dhigan doonaa propertiyo kala duwan, sida qaar gaadhiyaa leh, qaar wax kale leh. Intaynu xiisada lamina isugu imanayna waxaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.